dhacdooyinkii isdaba joog ahaa ee dhacay shanta bisha waxay gardarrada saareen beesha macalin weyne waxaana lagu maraadiyay maraado haruub xoor ah gel qodobka labaad dhacdooyinkii labaad ee lixda bisha iyo toddobadii waxay gardarrada saareen beelaha reer xasan waxaana lagu maraadiyey maraado hoggaan xoor gel qodobka labaad dadkii ku dhintay sida dadban oo aan ahayn dagaaladii iska horimaadka ahaa oy tiradoodu ahayd afar dhimashaah iyo hal qof oo dhaawac ah waxay yeelanayaan xaquuq qodobka saddexaad waxaa eedaysanayaal ah oo cadaaladda la hor keenaya siddeed xubnood oo guddiga nabadaynta u gudbin doonaan hay-adaha cadaaladda iyada oo la raacinayo qof kasta wixii lagu eedeeyey qodobka afaraad gubashadii hantida kala duwaneed ee degmada luuq ee gubashada suuqa weyn ee waratada waxay guddiga nabadaynta isku raaceen in loo aqoonsado masiibo qaran waxaana loo saarayaa guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha soo socda qiimeynta hantidii burburtay diiwaangelinta dadka iska lahaa hantida xaqiijinta dib ugu celinta boosaska dadkii ku ganacsanayay waa qodobka a weeye b sida ku cad heshiiska nabadaynta wejigiisa koowaad qodobkiisa saddexaad guryihii la gubay sida banmudulle abaqbuul iidaale waxaa magdhowgooda la saaray dadkii gubay oo magacyadooda lasoo saari doona kadib markii la xaqiijiyo qodobkaas marka intaanu heshiiska qaadanay wejiga koowaad qodobkii saddexaad siduu qorayay abaqbuul iyo halkan wixii laga gubay banmudulle dadkii gubay baa magdhowgooda la saaray magacyadoodana waa lasoo saarayaa kadib marka la xaqiijiyey dadkay ahaayeen waxna waa noo xaqiiqsan yihiin waxna waa noo dhiman yihiin qodobka shanaad xalka gaarista ciidamada ku lug lahaa dagaalada beelaha dhexdooda ah ee ciidamada ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda waxaa la wareegayo taliyaasha ciidamada kala gedisan ayagoo ka gudanayo waajibaadkooda ciidannimo b ciidamo beeleedka waa la kala dirayaa lamana ogolo in qof shacab ah qori iyo deriis ciidan ku wato deegaanka amnigana waxaa ka mas-uul ah dowladda c waxaa la farayaa maamulada heerarkooda kala duwan in aanay staff ka dhigan karin askari aan ka mid ahayn ciidamada dowladda oo sharciga ah dowladda hadee imika layahay labadee heerba waa dowladda weeye heer state iyo heer federaalba waa ciidamada sharciga ah oo dowladda cid aan ahayn inay maamulada ka dhigan karin staff qodobka lixaad dhulkii la isku haystay naf iyo maal qaybna ka ahaa colaadda deegaanka waxaa go'aan ka gaari doona guddiga nabadaynta khasaarihii ka dhashay oo gubashada ahaa waxaa la saaray reer macalin weyne inta go'aan rasmi ah ka soo baxayo labadii beelood cidna ma degi karto deegaankaas gunaanad guddiga waxay u mahad celinayaan cid kasta oo gacan ka geysatay nabadaynta deegaanka waxaanu ku baaqaynaa in la ilaaliyo islaamnimada walaaltinimada iyo wada noolaashaha taas oo ay ku jirto danta deegaanka iyo dadka ilaahay wada makaniyey abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey
ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.